السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويلكم تو ماي يوتيوب شانل. مقعيق ونسر هاني دي بوس ليدي هدا هورينا لجوكتي آدا وما سنتهاي هدا نلجيو نقصو بيرو لا عادكو قرحتو بدن ميرو بدوني دافاك جوكتين وايدن سلام عيا رمضان كريم رمضان كقب قبو مرايا إلهي سبحانه وتعالى وحكى برينا إنو دنبيذن رأي إلهينا وضعف إنتا دماء مسلمين عيديا أفكنو سوچرو وحنو قدي منوالب بري سدح بري أفر بري هدو إلهي إدمو قف بسيدة أوتهي ودن اسكو ودن ما جوغنا كل ودن با جوغنا أنا غا حدا أولمز فيديو غان مرحلة صوت دوباي لكن وايدن كسو دهي عفن حدا وحنديك لالاو ما لنا أكد من عيدة انتا وحارجينا يا إنا تكفى إذيستان ميلا عيد الرك لغو قدو كولي هدا رير نيروبي تهي واقرانا يساوا تقان تاميش درك عيد لغو سو قدو دادكو عصوبة يوروب تكي إمادو دي ميلا حاكي كي إمادو قرير نينين أو شيغا يا ميشان وإلسوا كيكي waxay ku taala meelo badan ay ku taala Turi fa suuq taala Garden City ku taala laakiin ani hadda meesha idow isli ahaan marka dhaw saari center idow saari center aaday en elso kiki bay ku taala Mr Price bay ku taala Baby Shop bay ku taala waxa dhan waa gali doona hadu Ilaahay idmo kulli ciidan aniga ma garanayo inay isku mid wadanahay in kale aniga ciidan magaalada wax dhar waa ka waayay isli yaab la qaatay suuq ama la dhahay dhax galay oo dharka ciid ilmaha ah ka wada xilay intii aqaana wada aqaanto een magaaladan waa tagay saddex fanaanad oo Mickey Mouse ah lay ka soo helay laakiin idinka idin u tusay magaameesha dhan waa galgalay waa firfiiriyay waxii ajibiyo waa waayo aan dhig karo alaalahay cunugaaga ciid dharkan ku qurux badan yahay sidii karo ma arkin bal idinkan ka soo sheeg dad badan waa arkay dhahay magaalada dharmayaalo ma garanaa waxaan ma dhagaxya waayay dharmayaalo waxaan magaalada luuqad gashin dharba ka buuxo arano wax indhaha ka qabta wax unique amal raadinaa oo wax ka duwan ino wax tuumash ahayn oo uniform ahayn oo xas ma jecel aniga wax waxa jecel simple oo uniform ahayn adiga like unique unique iska ha jecel raadinaa kaley waxa soo helay waa in tusaaya waxa ka xumahay alaabtid horta badana isliya ku soo badgatay kabaha dhihin haddii noqoto dharkii aashiyo dhan inuu afar joog camal oo soo gaday kulli amal leh kabad helay amal dhar aad u qurux badan ayaalo kulli wada uniform wada yihiin laakiin dhar qof walba joogiisa iyo wuxuu ka helay iyo duuqiisa isku mid maaha kulli aan dhar waan kasoo helay meeshaasna telefoon ma soo duubin because of telefoonkiiga oo naxay islii telefoon waa soo bixina hadaa dhahad waa lagu yaaca ma fahantay idinkan iima gadeysiin telefoonkiigan waxaan dhahay nasru ku cusub yahay saacadan jig laga siiyo qataatadaas ma geli kartid bal intaan Allah ku anfaco dadkaaga islii way wada garanayaan meeshaan dharka yaala aa idin rabo inaa idin tuso waxyaalo gabdhaha daahaysatid oo kale waxay ku anfacayo wax kale marka ma soo duubin islii marka dharkii wixii dhan ka gadanaye qof war adigii soconay sidaaba meel aa ku socotid aad helin iska dhaaf telefoon inta haweysatid ama aa soo bixisid inta wadan soo socotidaaba jihada dhan laga qabsanaa waa wareeri aad dhan dukaanka aad tagay waa wareersan tahay labo kala nooc soo kala qaadanay guriga marka imaada aad u fiyo aa markaas amirku uu soo noqonaa marka ma habaysan xitaa inaan telefoonka inaan soo bixiyo oo wax idin duubo oo dharka idin tuso waa awoodi kari waaye boqolkiiba kale dan kale tan tuugada markaas oo kale aad ay u soo kanbadaan daf baa laga siinayaa hadii daf laga siinay sireer magaalima aad telefoonka jeebkiina marka lagu waa lagu weersanaa marka tartiib ana maxaa qataatada isgeliya ahlaab telefoonka jeebka la isa gashtay meeshaan iskuul goynaa idin dhihi lahaa ani kulay dhar kama soo xilin qof walba dooqu leeyahay laga yaabaaday dharaa keeshada maanta meeshan inaa keeshid soo qof walba kala dooqi leeyihiin magaalada fogna ma aadan because waxay asxaabna dadka dhan aadeen nasro dhar mayaalo oo aan horta kan haddaa ka waayaan dhar kuwaasna horta waxba ma isku daalinaayibo so kan aan waxba ka waayay fanaanadaasa jeclaad wiilkayga aad u jeclay Mickey Mouse iyo waxyaalaha Spider-Man-ka iyo fanaanada nooca maana qabin soo kana u soo wadagay alxamdulillah meeshaan oo kale waxa ku jeclaa dharka marka ka soo gadanayo cunuga newborn ilaa iyo sagaal bilood adii hal dhar isku eega xilay ani ahaantidan waxaa jeclay ilmaha marka dhar u xiraayo hal dhar isku wada eeg inaa u xiro inoo isku wada ekaadaan saasaa jeclay qofba si waaye macal ani xitaa marka magaalada aaday ma aqaan inaa ii fiirsateen dharkay qabaan qasab aan inaa wax ugu maaji garayo waaba qasab automatically ma jecli wax kala jaan ah haddii soo ekaana wada blaaka xiranaya marka fanaanadahaasa meeshaan ka helay aan dhigi karaa waxa usoo gadi karo intii kaleeto joogihii kabayaashii sandaladii qamisidii isliya ka soo gatay waa jecnaan lahaa inaa idin tuso laakiin waa awoodi kari waaye meesha ku loolahay iyo meesha dadka ka buuxaan iyo populationkii iyo too muchkii soo ma awoodi kari laakiin meeshaan oo kale si fiican ugu raaxaysanay kaamiradaada fanaanadahaasa soo qaatay
وحاك اللي توقع لي تكانك اللي دهاي باتا وايدن توسي دونا حدي اكابو عنوك اسكول لبكو قبتيد باتا شوز آدا ميل آدو في عوايه كابوهو دهن آدي وعسل عولوسيهن آني وحاكونا عاي كابو عوليس كان نعبه لكن ويلو حايجو ولكو كسعونا كابو هوستو كقويا waxaan dhe ina baata ku soo gadama hanay si kale kuma anfaciiso waa yar qaali laakiin quality waaye waxaanu ku haynaayeen hadii kabahan xaligaa cunigaaga 2 years 3 years inuu ku moogo marka laakiin halka waxa ku nacbay waxay taa ugu culus yihiin xoogaha kabahan kala naftu ugu keenay soo hoosta ugu goynay marka kabayaasha ra isku fiidiyay midkana ka hele kuwan kale gabadhii jeeda saaxiibo noocaas isii laakiin kabti weynaga weynatay waxaan sameeyay maalintan maalintii ku xigtaan baxay ماشي أكون قضي كابتن حاله كنا بقولن بيسو كوي عشان كان موجود أسيد وق إن like plastic وق عمل عيال نوع عن هالك حباكي على تكان كوي هي جناين إن على بحثة بوكس وكجرا كرم على سالين مركا حيده هن وح كلامي على سو أسكس وقعتي إن شاء الله ذي والله دقيعة متكلا ورادنا هدو إله إدمو باتا شوزار لباب التقانتين بو ميشان ماك سارة دها عيدنا دركي المحالو كذا سارة سنتا بحكو في عانتا وحو الباكو يالو وحو الباكو تكان شيقو الكلية ميشان تكان ديق سين لاو إدعا عن هيدن ميستري يا همي يا بيقال وكشي كاذي سوق تكان كان آذا أجعله لايك سوب ماك دوينو قبا كارفو يكو يالو إن دكتر كو حاكو يالو good life maala dhaha oo igu subax magaceeda so like waxyaalo badan aan ku yaalo meel yar oo ilmo ku ciyaarana helaysa hadii aad isla joogtid oo aad garaneynin saare center tag waxyaalo badan aad ka helaysa xitaa alaabtan meeshan soo dhac gasho ayaabe bis single one of my friend ama shaqo arkay meesha isku salaanay sheeka iyo iska galgalnay marka meesha dad badan aan ku arkay fans adheen asxaabta adheen no ma sha Allah salaad faamoo salaad faamisir is not only me waxyara jug afkis ku siidsan waa shaqsheekaysane oo soo kaliya aan ma salaamaan hay gabdha badan ee la socda asxaabteeda aha so youtube kuma ogolo marka duubanayna gisgisa u lixana meel ay ka agdhween because dad karaali kama hayna youtube soo wada galaan kuligooda ani laakin aniga u bareeray aniga jecelaystay hoobkeygana waay so waa ki ilaalinay marka luqas galaan oo kale aniga u goynay luqa kale soo galay si idinkana idintu tuso max wax waa kabaay wax quman waa kabaay waa usoo gooye baby shop firfirinay wax yaalo waa isku dhagan yihiin so hadii la dhaho elsiwa kiki and max mr price xitaa ku taala kor ay ku taala baby shop meeshan dharka ilmaha newborn ko kale aad u anfaca cunug yar hadaa dhashay newborn ah heesatid meeshan imow in hal bil laba bil saddex bil afar bil aada ugu helaysa newborn meesha waa ka dhargay umusho kale marka ahay meelahan ag soo adigtaa dhaadhaadhaadha laba sheek soo qabsada so hadaad garanayn meesha imow fanaanadan meeshan intaa soo gal fanaanadana ka helay dhibka kaliya ugu soo tag waxay tahay ilmihii kale waa u waaye asig wiilkay weyn bisa u helay inta kale way waaweyn yihiin anigana waxaan jecelahay dhar iskuwada iga jecelahay hadda wada qaaday saddexdooda fanaanadi marka gab aan ka soo dhahay laakiin wax aan ka helo meesha inta hadwareega asiga jirto indhaha qabanaaye mara isday kan weyn bisma u gada hadana waxaan jecelahay aniga inaan hal mar isku wada gado een alxamdulillah sili suuq amala dhahay ayaa waxa ka helay fanaanada aad u quruxda badan insha Allah ciid ay wada arki doontaan laakiin waxa fiicnaa inaan gooni idin ku soo doob still waa isla meeshii laakiin insha Allah ciid ay wada arki doontaan haduu ilaahay idin magaalada marka geenaa ilmaha een oo u soo wada helay saddex iskooda ay haddana ilmaha markay yar yihiin aad u dhib badan yeesaa u heshid u soo you know cunug markuu 4 sano 5 sano 6 sano meela jira laakiin ilmaha 1 sano oo 3 sano waxa soo ku reereysa adiga alxamdulillaah in way waa soo helay een dadka isku mid ma hadaa tahay fanaanadan su'aalkan iskaaga xir kan kan u xir waa iga fiicantay wallahi ani camal ma qabtid weerkaas hadii ama jintahane welcome meel meeshan gabdhaha fanaanadooda ba ka faqwaayba sas ba u fiirsanaaya gabar baan isku salaadanay ilmeyga badan ay weelal way mashaallah meeshan ay maana bobo hadda saarisinta ay maad meeshan qasab baba ay maaday een aanahooda amil shugeed ama juuskooda bobo waa kacabtay oo maleena aad u macaana meesha bobo soo gatay oo iska cabnay jabi degan kaala arag waxa filaya inaa wax walba in saaxiibtida quruxda badan waxyaalaha daartay inaa ogaadeen meelaha dharka laga soo gado hadii magaalada ku cusubta insha Allah isoo weydiin karta waxa ka caawin karo garnaa waxa ka caawinaya waxa idin ku dhaaf saaxiibtida quruxda badan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maalinta idin wacnaato dhamaantiina waxa idin leeyahay ciid wanaagsan ciidan ciideeda kale bashbash qeyr caafimaad ilaahay hanagu gaarsiiyo hadaa wada noolnahay insha Allah